Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliland ayaa war qoraal ka soo saartay bandhig faneed ay lahayd fanaanada Queen Jaamac oo u qorsheysnayd in habeennimada caawa uu ka qabsoomo magaalada Hargeysa. Warqadda lagu joojinayo bandhig faneedkani oo uu ku saxiixnaa wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, ayaa u dhignayd sidan: ujeeddo joojin xaflada bandhig faneed. Sida aad la socoto, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waxay qaranka wakiil uga tahay guud ahaan diinta iyo ilaalinta dhaqanka iyo anshaxa suuban. Haddaba waxaa lagu farayaa in la joojiyo bandhig faneedka loo qorsheeyey caawa oo ay taariikhdu tahay 7 bisha Oktoobar sanadda 2021, kaasi oo ay qabanayso fanaanada King Jaamac, maadaama aanay jirin wax ogolaanshaha oo ay bixisay gudida awoodda u leh bixinta ruqsadaha bandhig faneedka, sida ku cad xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud ee xeer nambar 1/2012. Waxaan filayaa inaad u hoggaansami doontaan amarkani, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay xafiiska wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliland. Geesta karana mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta Dhaqanka iyo Wacyigelinta Soomaaliland oo la xidhiidhay muuqbaahiyaha bulsho ayaa si rasmi ah ugu xaqiijiyay in loo fasaxay fanaanadaasi bandhig faneedkii ay caawa ku qaban lahayd magaalada Hargeysa. Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha bulsho, Hargeysa.